maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa soo gaaray markab gargaar sida kaasi oo dawladda Turkiga ay soo dirtay maalmo ka hor isla markaana maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho markabkan ayaa waxaa la sheegay in uu siday 30,000 oo tan oo isku jira cuntooyinka loogu talagalay nafaqada isla markaana la siiyo dadka ay saameeyeen abaaraha munaasabad kooban oo ka dhacday degada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xogeenka dalka Saale Axmed Jaamac gudoomiyaha hay'adda Sodma iyo mas'uuliyiin kale محمود معلن عبدالله قدومي عيادة صدمة ayaa waxa uu sheegay in gargaarkan wax badan ka tari doono dalka gudihiisa isla markaana dadka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya dhibaatooyinka ay ka qaadeen afaaraha dalka la siin doono waxaan runtii u mahadcelinayaa dawladda walaalaheena oo Turkiga oo runtii aan ahayn markii uu horeeyay noo timaado marar badan noo timaaday hadda ka badina aan sugeyno noo imaanayso dabcan anaga ka sodma ahaan waxa hawshan ay qusaysaahi inaan dadkii loogu talagalay gaarsiino annagoo markale kaashanayno dawladda Turkiga walaalaheena ah dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka oo runtii maanta ugu sharfay inuu oo hawshan goobjoog u noqdo waxa kale oo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa safiirka walaalaheena Turkiga iyo hay'adaha Turkiga qaasatan hay'adda AFAD oo ah hay'adda dhigayna ah hay'adda maaraynta masuuliyiinka Turkiga oo runtii hawshan hoggaaminayso aad iyo aad aan runtii ugu mahadcelinaa ummadda Soomaaliyeed runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah laakiin waxaan rajaynaynaa fuyujarkayna ma xumo ilaahay idinkiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan Saale Axmed Jaamac ra'iisul wasaaraha xogeenka dalka ayaa isna geestiisa waxa uu sheegay in dawladda Turkiga mar waliba garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed iyo waliba dawladooda wuxuu intaas ku daray in mar waliba Turkiga uu wax badan ka qabto arrimaha gudaha Soomaaliya iyo waliba horumarinta dalka gurmad bin aadannimo oo run ahaantii aad u fara badan walaalaheena Turkiga hay'adahooda kala duwan ee ka shaqeeya ka hortagga masiibooyinka hay'adda AFAD iyo Red Cross-ta Turkida ayaa waxay gudoonsiinayaan hay'adda Sodma waxa laga yaabaa dad badan oo Soomaali inay isweydiiyaan arrintani waa iska arrin basiide maxaa halkan iyo bacadkan hadda loo taagan yahay laakiin waxaanay wax badan dadku war ka hayn duruufta adag ee ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkeenna ku nool meelaha kala duwan hadda waxaa lagu jiraa xilligii dayrta oo gabagaba ku dhow waa xilligii la filayay beeruhu inay soo go'aan oo dalagii waxaan la yiraahdaa rainfed irrigation beeraha biyaha roobka lagu beero halkaas wax badanna kama soo go'in duruuf adagna way ku jirtaa xoolihii iyo dadkiina abaar ba'an ayaa la saadaalinayaa inay ku soo food leedahay ama ha noqoto biyo yaridii dayrta ama guga oo la leeyahay 185 ilaahay baa og xaaleh biyuhu aad bay u yaraan doonaan taasi waxay sababaysaa in dad 4 million ka badan oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqataa ama beeralaydan yarayhiin inay habnoololeedkoodii halis gasho waxaa taa barbar socota isbeddelka cimilada oo hadda ayaan dhaweyd un lalahaa webigii Shabeelle fatahaya ama biyaha ka imanaya dhanka iyo dalalka dariska aynu nahay markaad cabaar ka fogaato webigana dadku biyo yaraan ayay u wildaran yihiin duruuftaas oo ay keenayso isbeddelka cimiladu oo soo noqnoqonaya oo dalkeennan 30 sano u dambeysay ugu yaraan 20 goor ay abaaro baani ka dhaceen iyo daadad xilliyada qaarna muwaadiniintu ay macaluul halis u galeen waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu TV-yada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay noogu soo gurmadeen haddii xaaladdu ay sa ahaan jirtay hadda ma aha hadda bilo ka hor maalmo ka hor isbuucyo ka hor 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladda ka sii dejinaysa markabkan aad aragtaan ee baaxadda leh ee 3,000 iyo 400 oo tan oo cunno iyo mataqaanay gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona
oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay xamar ku soo urur jireen, hadda hay'adda Sodma waxay bakhaaro iyo xafiisyo iyo hawl wadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qaylodhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan mataqaanay gurmadka la filan. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimay. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahadceliyo walaalaheena Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo halwadeenna kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadinimo sannadihii dambe oo xilli adag oo dalku uu haris galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sano ka hor ayaynu mid baayic mushtari iyo mid dowladeed iyo mid diimeedba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo labada kun iyo koob iyo tobanka iyo ka bacdi bilaabmay gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay, haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baaci mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xiriir labada dowladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqadan ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin beyska military ee ugu weyn mandaqadan. Waxaa la filayaa in dhowaan ay yimaadaan maraakiib aan gurmad sidin. Laakiin inagala shaqaynaya sidii macdanta, batroolka iyo khayraadka uu Rabbi inagu galladay aynu ula soo bixi lahayn ee u manaafacsan lahayn. Waa khayraad aynu maqli jirnay oo keliya oo layna oran jiray dhulkiina waxba ku jira, laakiin aynaan arag iyadoo la baadhayo beryahan dambe. Isbeddel weyn ayay arrintaasi keeni doontaa. Aragtida Soomaaliya laga qabo oo dal loo gurmado oo duruuf adag ku jira, aragtidaas ayay burin doontaa oo beenin doontaa dal khayraad leh, qaar muuqda iyo qaar dihan oo dhulka hoostiisa ku jiraba. waxaad ogtihiin tababarada xagga ciidamada ay naga siiyaan. Cilaaqaadkaas run ahaantii strategic relationship la oran karo weeye, kii ugu mudnaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda Turkida oo halkan uu safiirku ka joogo aad iyo aad uga mahadcelinno madaxweynahooda iyo xukuumaddooda iyo shacabweynaha Turkida oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed mar walba garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hay'adda Sodmana. waxaanu ku bogaadinaynaa hawsha wacan ee ay hayso ee ah ka hortag xaalad adag ee aan ahayn u gurmad marka ay lugtu jeeniga dhaafto. Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Kow, bes, Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba ma tayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allay leh, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Premier Wallet, baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.